جمهوريه فدرال سوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو وحو شر قدوميه شركه غلها امانك قرنك او اي او اي جوجين رئيس الوزراء حكومه فدرال سوماليا رئيس الوزراء كوغينكا مدحوينياش الدوله غوبلدكا دلكا بنتلان قلمد هرشبيل كوفر قلبه جبلان يقدوميه غوبلكا بنادر وزيرو تلياش عيدمدا شركان وشركي لباد غلها امانك قرنكا او مدحوينو شر قدوميه كلن كان وحو اها كلن مهمه غاره اولى دوله فدرال سوماليا oo loogu diyaar garoobay kulanka guud ee 4ta bisha December ka dhacay magaalada Muqdisho oo beesha caalamka iyo dawladda federaalka ba uga hadlayaan sidii Soomaaliya loo maalgelin lahaa nabadgelyada iyo amnigeeda looga hadli lahaa ciidamada AMISOM sidii ciidamada xoogga dalka ay u bedeli lahaayeen kulanka muhiimka ah waxaa looga dooday arrimo badan kow waxa la isku raacay in si wada jir ah dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalkaba ula dagaalamaan kooxahan argagixisada caadeystay inay shacabka bartilmaameystaan meelna looga soo wada jeesto sidaas daraaddeed goluhu waxa ay kow ansixiyeen qorshaha difaaca qaranka oo wasaaradda gaashaandhigu soo diyaarisay dowlad goboleedyada iyo dhammaan madaxda qarankana la isku wada raacay laguna ansixiyey shirkan isaga sidoo kale shirkan isagana waxaa aad looga hadlay habeynta qaybaha xoogga dalka sidii muxuu ahaa secretization waxa la dhaho loo kala qaybin lahaa iyadana waa la isku raacay waa la wada ansixiyey waxa kaloo iyadana la ansixiyey guddiga isku dhafka ciidanka qaranka oo howlaha muhiimka qabanaya oo ka kooban dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayagana goobta ayaa lagu ansixiyey sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu warbixin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirka soo socda December shirkan isaga wuxuu dhacayaa oo iyadoo madaxweynuhu uu shir guddoominayo shirkii kale madasha qaranka ayaa qayb ka mid ah ayuu ahaa kan oo si gaara arrimaha amniga looga hadlayay kii kale shirkii guud madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda qarankana dhowaan ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed laakiin shirka maanta wuxuu ahaa golaha ammaanka qaranka oo madaxweynuhu shir guddoominayo amaadsantiin.